بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو عانو ونايسان داوضي الوا مركة لأي برنامج كيني معالكة تي في برشادة قيبة هذي كل دون وحان شعلين نسو قد بناها طبع دي برنامج كيني معالكة تي في ايدا وشو نايسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل سورة هذا برنامج كيني معالكة تي في وذكر داواتان تلفزيون كقارك الجمهورية الصومالية الآن وعنو كسو قد شنا عشرة دي معنى كتير فيها عشرة دي نقول دم يوحى نكسو هذا اللي مشاكل كأقوى وين كتشرا ذلك وعين صوشة جناي مشكلة دا أبارة يسد الله حلناي وعين صوشة جناي مشكلة دا قاعد كي يسد الله حلناي وعين صوشة جناي مشكلة دا قبيلة دا يسد الله حلنايو وعين صوشة جناي مشكلة دا تهريبك يسيد الله حلينا يوم سيدو كلا وحن سجارة وجه هذا اللي وطني قدبتها يقدو ياي ما أنت وحوي ودرسي أما عشر كي صدح كنت ناط وحن كجه هذا لنا مشكلة النظافة الدرجة ضوء النظافة دوا قيب كم إذا إيمانك إسلام كنا مل أدق أيك استعجي نظافة نظافة وحضارة ويان وحت سنسا حضارة إلى البحنمية سنسا نظافة وحرمر نظافة وعافمات نظافة وراحة يقرح ويان لكن سمان ترون هانتي مقالة إن بدن أو كتشرة دل كينا وحا كتشرة نظافة درها كتشرة حشيش أهدو فار بدن أياد قوبة قاركو أركسا مقالوين كنا قار كاميدا وحد أركس هذا وذي حشيش كي أو مقالة لغو سوقوب عايو وحد أركس حشيش كي استولي ودوئن كقار استولي وحد أركس قفك سيسوغون كير جرينين حشيش كميشا أو كتور عايو وحد أركس شوارع ذينا أغوا وين يدو حشيش كي إذا نادف دردو سي آذا أوغا موقتو وحد انتا كو دير وحد أركس بيه رنتي آن نظيف دا أهين أو مقالة دا رنتي آذ لغو محوحاي استعمالي أما لغو سو سيراي يدو بابور تلغو استعمالي بيو بيه هاسنا آن نظافت هين هاي توسو سو قليان سوق دحديسة وحد أركي سامورك قار بابور تو أسريد لغو سي دينا سوق دحديسة يه مقالة دحديدة وحد كرود أركي سا عريكي يه قيلي يه لقضي أو مقالة دا برتن كيدا مرايا ودوي كواوين إيه شوارع دا عاصمته دحما رايض أركيسا وحد أركيسا إيدي سوق ميل ألا ميل بابور لمرية آني تشيرين ودما ماندد كي رنتي قان عصة دير يرأها أي سوقي سوق ألين أو رنتي أي بابور تيكا لحرين وددي وحد أهوض أركيسا إيدو بعيهي لغا ممنوع دلك السومالي لان دبلو استعمالايو أو ميلة بدلو استعمالايو وحين تاكو دير داوض أركيسا iyadoo runtii shariic aan marka qaar u noqonaayo meel runtii lagu guto arimaha maxay qofka u gaarka ah arimaha sodan maxay tilmaamayaan waxa tilmaamaya nadaafada aad u weyn inay ka jirto magaalooyinkeena hadba su'aashu waxa ay tahay sidee ba arinta loo xalin kara waa maxay istaraatiijiyadaha caalamku ay qaadeen dawladuhu ay qaadeen ay ku xaliyeen mushkiladda nadaafadarada iyo mushkilada qashinka iyo xashiishka dawada qodobka koowaad waxa weeyaan ee xal u noqonaya in nadaafada runtii wax laga qabto nadaafada radana la dagaalamaya waxa weeyaan waa in la sameeyaa qaaruunka ama xeerka nadaafada xeerka nadaafada caamka ah waa in la sameeyaa xeerkaas aad buu muhiim u yahay dawlad kasta oo daneysa nadaafaduna run ahaantii waa qodobada ugu muhiimsan ee ay sameysay ka mid tahay xeerku wuxuu tilmaamayaa nadaafad darradu waa maxay waxa uu tilmaamayaa waajibaadka qofka muwaadinka ka saaran nadaafadda dalkiisa iyo magaalooyinkiisa inuu ilaaliyo waxa uu sheegayaa waxyaalaha ka reeban qofka ee ay tahay inuu iska ilaaliyo nadaafadda marka laga sheekeynayo waxa uu ka sheekeynayaa dembiyada ku tacalluqa la xiriira nadaafad darrada waxa uu ka sheekeynayaa ciqaabaha qofka la saarayo haduu la imaado arrimo nadaafad darrada la imaado waxa uu ka sheekeynayaa maxkamadaha u gaarka ah arrinta kiisaska noocaas ah qaadaya waxa uu ka sheekeynayaa hay'adaha dawladda ee lagu talagalay inay dabagal ku sameeyaan nadaafadda iyo sida muxaay waddanka ay uga jirto
xeerka simka waa xeerka ugu horeeya ee qof kasta oo muwaadin ka dhigaya in la xisaabtamo maanta hadii aad wadada adigoo maray shariic aan adigoo maraya haddii xashiish ku tuurto wadada xeerku qabanaya ma jiro marka waxa la yiraahdaa waa shardi marka qawaaniinta laga sheekeynayo qofka dambiga lagu qaadaya waa inuu jiraa xeer cadeey waa inuu jiraa qodob sharci oo dambi ka dhigay oo ku yiri waxa suu dambi waa inuu jiraa hadii aanu kaasi jirin maxay imanaya inuu iska noqdo shay akhlaaqiya oo akhlaaqdu ku fiican laakiin aan lagu ku qaadin hadaba si kiiska arinta saa looga saaro maxaa loo baahan yahay xeerkii lagu qaban lahaa hadii aad xashiish wadada ku daadiso hadii aad runtii biyaha ku daadiso wadada dhexdeeda hadii aad saliidda baabuurka ku dhisid dhexdiisa baabuurta dhexdeeda xeerkii lagu qaadi lahaa waa in la sameeyaa waana xeerka la dagaalanka nadaafadda darada ama xeerka nadaafadda qodobka labaad ee dawada muhiimka waxa weeyaan ee keensanaya nadaafad wanaagsan in caasimadeena ay ka jirto waxa weeyaan waa in ku kor loo qaadaa dowrkii ay ku lahayd dawladda hoose la dagaalanka nadaafad darada iyo kobcinta wadan iyo magaalooyin caafimaad qaba oo nadiifa waxaad moodaa run ahaantii inay dowladaheena hoose ay ka seexdeen qodobka ku saabsan nadaafadda qodobka 57-aad ee xeerka degmo magaalooyinka iyo degmooyinka waxa uu tilmaamayaa waajibaadka ugu muhiimsan ee dowladaha hoose ay qabanay inay yihiin inay runtii ilaaliyaan nadaafadda qodobka 60-aad qodobka 87-aad intuba si toosa waxa u sheegayaan inay waajib saaran tahay dowladda hoose inay ilaaliso runtii fayadhowrka guud iyo nadaafadda inay ilaaliso dawad qodobkaasi waa qodob aad u muhiim ah dawadda hoose waa dawladda u xilsaaran inay runtii hagaajiso nadaafadda hagaajiso magaalooyinka ka hagaajiso meel shawaaricda ka hagaajiso meel kas oo public ah inay ka hagaajiso waa cidda u xilsaaran waa iyada waana runtii qodobadeeda ugu muhiimsan waxaala ugu muhiimsan ee aan u ah muhiimadda gaara loogu dhigay waan dawladda hoose waa inay ka shaqeyso nadaafadda bale maanta laakiinse waxaad moodaa waxyaalo kale in laga dhigay runtii inay noqdeen kuwa ugu muhiimsan sida runtii muxuu ahaay dhulbixinta iyo dhulalka iyo arrimaha ku tacaaluqa laakiinse qodobadaas oo dhan waxaa ka muhiimsan dawladda hoose dowrkeedii ay ku lahayd nadaafadda waa in la helaa iyada haddii la waayo dowrkeedii run ahaantii lama gaadi karo hadafkii la lahaa ee ahaa in nadaafad darada lala dagaalamo in nadaafad muxuuti lagu dhaqmo magaalooyin nadaafad u sareysana la helo dabada qodobka 3-aadi waxa weeyaan waa in runtii kor loo qaadaa dowrka ay shirkaduhu ku leeyihiin nadaafadda dalka dalkeena maanta marka nadaafadda laga sheekeynayo magaalooyinka intooda badan waxaa lagu wareejiyay inay ilaaliyaan nadaafadda guud ee magaalooyinka shirkada ayaa lagu wareejiyay shirkadaha lagu wareejiyay waxaa loo baahan yahay hawshii sida ahayd inay uga soo baxaan koo waxa ugu muhiimsan shirkadaha laga rabaa qalabkii nadaafadda lagu ilaalin lahaa nadaafad darada lagula dagaalami lahaa horta waa inay leeyihiin baa muhiim ah qalabkii haddaanay wada haysan baabuurtii loogu talagalay haddaanay wada haysan haddii uu qalabka ku yar yahay meelaha xashiishka la dhigi lahaa hadduu ku yar yahay haddii aanay magaalada oo dhan ku qaybin meelaha xashiishka bahla xashiishka lagu guuro haddaanay ku qaybin arrinta macnadu waxa weeyaan hawshii sidii la rabay ugama soo baxayaan waxaa looga fadhiyaa waa inay jiraan qababkii loola xisaabtami lahaa loo qiimeyn lahaa waa inay dowladda hoose ay leedahay ay kula xisaabtami lahaa shirkadahaasi hawshoodii inay kasoo baxeen waa inay caddahay maalin kasta maxay qabanayaan sideebay xashiishka u gurayaan halkeebay geynayaan goormay geynayaan sideebay u geynayaan waa inay arrimahaasuna wada cadyihiin laakiinse maanta waxaad arkaysaa meelihii xashiishka laga qaadayay oo runtii iyagoo dadalay ay ka qaadeen laakiinse haddana waxba aanay iska bedelin xashiishku sidiisa u yaallo bale marka qaar waxaad arkaysaa xashiishku iyo meesha tandhaafiyey oo ka buuxsamay oo meel kasta gaaray baad arkaysaa arrintaasina maxay tilmaamaysaa weli sidii la rabay inaan looga shaqaynin marka qodobka 3-aad wuxuu tilmaamayaa shirkadaha loo xilsaaro ee ku hawlan inay ka shaqeeyaan nadaafadduna waa inay doorkoodii ka soo baxaan oo dabagalkoodii la sameeyaa oo la dabagalaa oo lala xisaabtamaa oo run ahaantii la taabsiya xaqiiqada nadaafad darada ka jirta magaalooyinka dalka ka jirta qodobka 4-aadi waxa weeyaan waa in runtii lala imaadaa efficiency and effectiveness waa in lala imaado oo macnadu waa maxay xashiishka marka la gurayo 3 stage buu xashiishku maraa
أما قشن كسيد استيج بلا مريا مركا وجوه رسوا إن قشن كلا أوروريا أو ميل لغوص أوروريا ميل لقى قادم لغوص أوروريا مركا لبان هو إلا قادة مركا صدحنا وإلا جيا ماشي لقى تخلص لها لغو جوبي لها أما لغو محوهاي هالكا لغو بابيلا وإلا جيا صدح ذا استيج أما صدح ذا تلابو أي حشش أورورتو أي مريسا مركا محلو بهاي هاي صدح ذا استيج وإن النقضان efficient and effective way noqda yaani waa in runtii sida ugu fiican loo qaada waa in sida ugu fiican xashishka la ururiyaa waqtiga ugu yar lagu ururiyaa in waa in sida ugu fudud ama ugu wanaagsan qashinka looga qaada meelahi loona geeyo meelahi loogu talagalay marka ka wax loo baahan yahay meelaha xashishka lagu ururinayo waa in cad yahay waa in guriga maanta guriyaha xashish baa yaala gurigaasi sida xashishka looga ururinayo iyo halkay dhigayaan wayna cad tahay suuqa marka laga ururinayo xashishka meesha ay dhigayaan laga qaadaya waa in wax aad yihiin meel ay ku ridayaan meel la isla og yahay oo iyada laftigeedu aan ka qayb qaadan karin xashishku inuu dib u sii muhaahay baxo at the same time qaabka loo qaadayo waa in cad tahay qaabka xashishka loo qaadaya maanta waxa dhaca cidda xashishka qaadaysa marka xashishka iyo qashinka qaadaan xashishka qaadeen mid ka badan bay ku siidayaan suuqa ama meel ay ka qaadayaan marka maxaa tilmaamaysa qaabka loo qaaday laftigiisu inay wax badan ay ka sii yihiin waxa kale loo baahan yahay meesha qashinka la geynaya waa inay noqoto meel ku habboon qashinka marka laga qaado magaalooyinka meesha la geynaya shartu waxa ah meesha la geynaya magaalada waa inay ka fog tahay waa inay beerleyda ka fog tahay waa in meel biyo mareen ay ka fog tahay waa inay noqoto meel qashinka runtii muxuu hayay ee wax ka qabata oo lagu gubo ama qaababkii kale ee caafimaadka lagu talagalay lagu sameeyo laakiin si aan keenin caafimaad darro inay dadka ay ku abuuraan isla mar ahaanta waa in la kala saara qashinka laftigiisa qashinka qaar baa aad u khatara qashinka ay soo qabaan dhaqtaradu ay soo qabaan cusbitaaladu ay soo qabaan waxa ku jira waxa la badan oo khatar gelinaya qofka bini'aadamka naftiisa marka waa in qashinka laftigiisuna darajad kale la leeyihiin qashinka qaar baa bir ah wala taaban oo adag qashinka qaar baa runtii muxuu hayay noqonayaa wax jilicsan qashinku wuu kala duwayaa marka qayb kasta halkii loogu talagalay iyo sida loogu talagalay waa in loo isticmaalaa dabada qodobka waxa uu ku leeyahay waxa loo baahan yahay in rabno qashinka in wad magaalada laga nadiifiyo waa in runtii lala imaadaa qaabka ugu fiican ee looga nadiifin karo qaabka qashinka loo ururinaya suuqa qaabka looga ururinaya waa inay jiraan meelo lagu ururiyo waa inay jiraan maanta haddaad shaariica weyn Hargeysa aad marto ka soo heli meesid meel qashinka lagu ururiyo ama meel aad wax ku rito qashinka aad rabto inaad daadiso meel aad ku rido ka soo heli meesid ay ugu talagashay dawladda hoose ama shirkadu ay ugu talagashay marka maxaa la rabaa waa inay jiraan meelo lagu ururiyo qashinka meelaha waa inay jiraan meelo ka sii waaweyn oo marku qashinku farabato la geeyo oo lagu sii ridaa waa inay jiraan meelaha meelo ka sii duwan waa inay jiraan qashinka loo qaado oo baabuurta ay qaadaan magaalada ka baxsan laakiin soo waxaad arkaysaa meelaha qashinka loogu talagalay in lagu ururiyo magaalada dhexdeeda oo intay buuxsameen oo runtii alaabta loogu talagalay ay dhaaftay iyagii runtii magaalada oo meelo badan qabsaday wadooyinka qaar aan la mari karin marka maxaa loo baahan yahay koow waa in la saxa qaabka qashinka loo ururinayo lambar 2 waa in la saxa qaabka qashinka loo qaadayo lambar 3 waa in la saxa meesha qashinka la geynaayo iyo sida loo geynaayo iyo sida loo baabeenaayo waa inaa noqoto laakiin meesha qashinka laga yahay haday iska noqoto banaan cidla haday noqoto oo qashinka ku sii faafayo oo arlada dhan uu sii qabsanaayo iyo laftii mushkilad kale noqonaysa qodobkaasi waa kii afraad dawada qodobka shanaad waxa weeyaan hadii aanu rumno nadaafad darada in la dagaalamno hadii aanu rumno magaalooyinka inuu nadiif inay noqdaan waa in wacyigelin aad u ballaaran ummada loo sameeyaa qofka sawaa inuu fahmaa waajibka ka saaran nadaafada ka saaran qofka sawaa inuu fahmaa in waajib ku tahay qashinka inaanu ku toorin meel aan ahayn meeshii loogu talagalay taas maxay ku iman kartaa wax galin balaadhan in la sameeyo oo media laga sameeyo oo meel kasta laga sameeyo oo dadku ay fahmaan muhiimadda ay nadaafadu leedahay cudurrada ugu badan wax laga qaada nadaafada darada laga qaada sida in badan ay ognahay marka si taa la ogaado ummadii waa in lagu wacyigeliya in nadaafadii runtii ay dar yeelaan nadaafada daradana iska ilaaliyaan qofka sana uu naftiisa mas'uul ka noqdo qofka sana wuxuu u arko ee nadaafada daraha uu gacanta wax kaga qabto dabada qodobka lixaad waxa weeyaan
وحلو بهاي هدي أنا ربنا ضافت ضرطة إن الله تعلمنا هدي أنا ربنا ضافت إن إنه خلوا واحد مهم community involvement وإن community وكقيم قاتان إن نظافتها كشقيان حافظ كسواء إن يلاتها جدي دولة دهوس أي سماي سي أو يدو كقيم قاتان أيسا نظافتها حافظاسي وإن حافظوه ترتمان ونظافتها أيكو ترتمان وإن جدي هذا لجدون سيا جوائز أدي رنتي كجوليستها وحلو بهاي هاي community وإن كقيم قاتان دولة هاوس أو كلي واحد بدن كيني ميسو شركة كلي واحد بدن كيني ميسو لكن إذا community civil society organizations كورادو ما كقيب قاتان أو كقيب قاتان وعي جلنت نظافة الرضا أي كقيب قاتان أمضى إن لقول عليا نظافة إنا إلى عليان أو كقيب قاتان قلب كله بحنا إنا راديانا أو كيانان أو كقيب قاتان إنا نظافة يقلفت يد قيب كنا غضان أو كقيب قاتان حافظ قف كس ودقي إنه نظيفيو أو كقيب قاتان كل مجهوكته إن لقبته وح إيمان إسا دتكو إنا وذا دريما مهمة إلا ذا النظافة ذا وذا قذب كتذب هذه وحويان إيه أذكو أمهم كوحويان ما كان كشة كان إنه نظافة إنه كشة كان إنه وإن لجوس الرجاء فاين غرامات وإن لجوس الرجاء قف كان نظافة هذا كوكا قفك حشيش كمال بابليك كتورة وإن غرامة إيه فاين جناح وإن لصارة جناح هو شيء كل يوم أنت أنت بدنا عالم كو استعمالان اللي جوبا بيكون نظافة الرضا قفك صو نظافة الرضا إيه أنت قفك صو حشيش كمال اللي جوبا تلاقينا كتورة قفك صو رنتي وح نظافة الرضا كنا وإن جناح لصارة أنت هسي فوائد بدنا ويلا ذهي نظافة الرهضة نويران إسا إسلام رهضتنا قفك كشقينا ينا أقالوا يسوقلين إسا حكومة دلوا يسوقلين إسا ولكن بحالوا بهاي يهي سيستم كيه بولوسيغن وصفتغل ونوضو سي نظافة الرهضة اللولا تقالمو وإن أكشن للا إماغتا وإن جناح لسارا قفك رنتي كوكعا فالدنبيات كو تعلقا نظافة الرهضة دو هذا قدب كسيدي دادي وحويا ما كانوا كشقينا نظافة ده نظافته كلية معها حشيش كمها نظافته وحوية شيء كستة وهل كل لوجو تلاقي عليه على دقين دبته أي كذا على تاي عاف ما ضر أي كذا على تاي إنه دقانك وحشيله أي كذا على تو إنه جوبش كهنه أي كذا على تو إنه بلعده مجاله وحشيله شيء كستة أو أفرت هاسف على جهله ونظافته روية ما هكلي قشن مال جودة ذي نظافته رض بيرها على تاج تاجي ودو إن كان ما تتاج سوق كويلا اللايركة القفقة كان سكر إنه هذي وبي ورنتي إمش بيصوم مران هذي وقبضة إنه كل إنتو وأنا ضعف الدروية مركز شيء كستو رنتي كان سكر عفمات كان وحيله أما كان سكر ديجان كان وحيله أما كان سكر إنه رنتي لجو جبته أما كان سكر إن بلاد المجالد وحيله وشيء كسو وأنا ضعف الدر وإن وحلا جبته ودو إن كتلك وين وحسك بدلاً هذه نظافة عن ربنا إنا نهجات شنو وحكو إما كرتها ودو إن كان إنا وحسك بدلاً بلا إذا ما قالوا وين وحسك بدلاً ما أنت واحد أركس ودو إن كان إنت بدلنا كم دوا ودو هج ويان بابورت أكو تشبايا ودو إن كرنتي ودو كنا مك أذو سقيم يسوع واحد أركس هم يلب بدلنا خلنا هانتي وأذو جو حمان يسوع قاب كله سمية محمد كله بهيا هذين وربنا نظافة إنا عاصمته يالته ما قالوا يمكن أي شام ودو إنك وإن لا تريالا ودو إنك وإن لا بسا وإن لا تريالا وإن لوك لا سمي ملاي دادكم مران إيه ملاي بابرتو مران وقضب أذو مهمة قضب كالسقالة داود وحوية إيه أذكو مهمك حدان رمان نضعفة دينا إنا كرو قاضو مسكح ذو وين وحسك بدلا فكر كينا وين وحسك بدلا وسيديسك وحسك بدلا كران وإن دوك سيادة حوصي وحبرشيدان وحسك بدلا قاب كم منهج كانوا أود جسنيا هاي وين وحسك بدلاً نظافة وين كار نقطة وين النقطة إسكال يحرف قفكم مكو يري هلا صبره وين النقطة قف مركو يري هلا وصبر باريو نظافة هي مهمة أي لا ذا قفكم مكو يري هذا وحسك سوا بدلاً مركو وين هذا ولقب صوا وكل قمة لكن هذي مركو يرى أن واحد الله صو شيء جن هذي الله صبر النظافة هذا يقش كهلك كتورة يوم مركو وين هذا واحد إسكال بدل معي سؤال شهادة بوحيتها ما نهش تي دمك هذا آخر ده ويا كتشيران قذبة بدنا نضافة تلمامة يا ويا كتشيران لكن سنضافة إنه كهذا نوام حي وين أرض جل برا إسكيلهن لا برا ما هإلا رون نضافة ويا في عنتي ويا وين أكسنتي practically وين لا برا تصالة يراكو سيا دعوة
ardayga maanta manajkina waxa ku qoran booliska iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo sida amniga u ilaaliyaan. Laakiin ardayga buu ku jiray haddaan intaa u sharaxdo wax badan ma sii faa'iidaayo. Laakiin practical haddaad ku tusto, haddaad ardaygii galaaska dhiganayay 20 arday baad ka haysay, markaas waxaad geysay xarunta booliska, aad geysay markaas waxaad u ballamisay ninka booliska haysta, markaas ardaydii yar yaraa ciyaalka 7 jirka ah buu ninkii booliska haysay la hadlay, markaas u sheegay booliska iyo doorka ku leeyahay amniga iyo sida u shaqeeyaan. Maxaa filaysa ardaydan iska bedeli karaan? Bale ku darso haduu booliska ninka madaxda haduu ugu daro baanbaydiina inuu u yara qaraacan yaro muxuu ahaa intiirada yaqaaneen. Waxa laga yaabaa ardayda yaryare xusuustaa gaarkay maalinta ay yeesheen inay ugu qiimo badnaato darsigii dhammay dhigan jireen ee galaaska ku qaadan jireen. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa tahay waxna practical buu arkay, waxna hadal buu ku maqlay. Haddaba dawada haddaynu rabno inaan wax iska bedela ardayga dugsiga dhiganaya, waliba haddii aad rabto inaad wax iska bedelaan qaabka nadaafadiisa, maxaynu rabnaa practical waa inuu sameeyaa galaaska dhexdiisa, waa inuu practical ku sameeyaa sida wax loo nadiifiyo. Way jirtaan iskuulada nadaafada way ku dadaalaan, laakiinse nadaafadii ku dadaalaan waa maxay? Waa ta gaarka ah, cidiyaha ma iska soo gurtay, ma soo fool dhaqatay, dhar fiican ma xidhantay, taa way ku dadaalaan. Taynu ku hadlayna waa maxay? Waa nadaafada caamka ah, nadaafada iskuulka iyo ta public. Taynu rabno iskuulka in lagu tababaro ardaydana waxa weeyaan ta caamka ah weeyaan, iskuulka dhexdiisa fasalkiisa siduu u nadiifinayo ardayga waa in la bara. Haddaba daawada haddii aad aragto ardayga dugsigaaga dhiganaya inuu barto sida wax loo nadiifiyo, waliba loo nadiifiyo dugsiga, waxa muhiim ah waa inuu raacaa 5 stages, 5 talaabo qaadaya. 5 talaabad ku tababaraysa ardayga. Talaabada kood waxa la yiraa waa sort. Ardayda galaaska dhiganaya ayuu macalinku u yeedhayaa. Kow wuxuu oranayaa waxaanu kala saarnaa galaaskan aynu dhiganayno waxa la waxa yaalo oo dhan ayaanu kala saarnaa. Waxaan u kala saarnaa alaab maalin kasta aynu isticmaalno, alaab bishii hal mar aynu isticmaalno, iyo alaab sanadkii hal mar aynu isticmaalno, iyo alaab aynaan isticmaalinba. Waxa la waxa fasalka yaala, haddii qalin noqoto, haddii bug noqoto, haddii shandad noqoto, haddii qalabka wax lagu nadiifinaya noqoto, haddii noqoto qalabka samurada lagu masaxayo, haddii kuraas noqoto, intaasa loo qaybinaya. Ardaydii markaa maxaa la oranayaa? Wax alla wixii aan la isticmaalin aynan u baahnayn galaaska waa laga saara. Kow, wax alla wixii la isticmaalay sanadkii hal marna waa in halkan inta galaaska laga saaro meel kale lagu kaydiyaa oo ka fog muxay fasalka. Waxa la wixii bil la isticmaalayana meel fasalka u dhow baa lagu kaydinayaa. Waxa la wixii maalin kasta la isticmaalayo ama saacad kasta la isticmaalayana galaaska dhexdiisa lagu kaydinayaa. Marka waxa la rabaa alaabtii fasalka taalay ayaa loo kala saarayaa. Marka waxa la rabaa in lagu daayo fasalka alaabta maalin kasta la isticmaalo kaliya. Qodobka markay ardayda ay sameeyaan isla u kala saaraan, qodob labaad sameynaysa oo waa maxay? Set in order. Shay kasta oo fasalka yaala waa in meel lagu ogaadaa. Marka muxuu macalinku sameynayaa? Ardayda wuxuu leeyahay qalabka meesha yaala wada eega. Waxa la wixii qalin ku tacalluqa, waxa la wixii ku tacalluqa wax dhulka lagu masax lagu nadiifiyo, waxa la wixii shandada mid kasta meel bay ugu talagaleena. Shandadaha meel baa lagu talagalaya, qalabka wax lagu nadiifiyo meel baa lagu talagalaya, qalabka samurada lagu qoro meel baa lagu talagalaya. Shay kasta halkaas inagu talagalay, dushana waxa lagaga qorayaa meesha loogu talagalay, magacada lagu qorayaa. Marka ardayga muxuu sameynayaa? Wax la wixii shandada markuu la soo galo fasalka wuxuu dhigayaa meesha shandada meesha loogu talagalay. Haduu la imaado wax ku saabsan alaam sala calaa maxamed qalimaanta macalinku wax ku qorayo, waxaa la dhigayaa meesha loogu talagalay qalimaanta wax lagu qorayo. Haddii lagu talagalay waxyaalaha fasalka lagu xaadhayo wuxuu dhigayaa meesha loogu talagalay. Marka maxaa la rabaa? Shay kasta in order inuu noqdo, shay kasta meel waa in lagu ogaadaa, waa dhumma kale raadinayo halkaa laga soo qaato. Qodobka saddexaad waa maxay muhiimki? Waa shine, waa inay nadaafadii bilaaban. Markay shay kasta ogaadeen meesha loogu talagalay, ashaadii aan loo baahnayn ee fasalka ka saareen maxaa la rabaa? Waa inay nadaafadii bilaaban. Oo sidoo bilaabayaan macalinku wuxuu qaybinayaa 5 group buu qaybinayaa. Group kasta maalin buu ku qorayaa weekii, group kasta weegii maalin bay shaqeynayaan. Marka fasalka laga baxayo 15 minute ka hor ayaa groupkii maalinta kulaha loo yeedhayaa. Macalinku wuxuu xoranayaa shaqadiina bilaaba nadaafada fasalka. Nadaafada markay bilaabayaan waxaa ugu muhiimsan inay soo xidhaan wixii loogu talagalay ilaalinaya boorka iyo duriga ka ilaalinaya. Qalabkiina waa inay soo qaataan, waa inay ka bilaabaan miisaska inay masaxaan, waa inay ku xogsiiyaan gidaarka, daaqadaha, samuurada,
كدب يكود بيسيان دول كينا مسحان انت همرك نميان ايا وحس بلاوين هدنا ان الشيء كسهل كيسيكو سوعليان شيء كستا الله ماشى يالي وحشان دادا ماشى لوغو تلاق علي وحي قالنا ماشى لوغو تلاق علي كوراسيد هالكي لوغو تلاق علي سيسي ملك سعودية كدما وحد حشيشة يصوصارين بقاضيان وحي كورا ديان ماشى لوغو تلاق علي حشيشك كدما وكسي قاضيان مدرسدو هالكي وغو تلاق علي حشيشك اونا ايه جينيا كدما ويسانو قنايان كدما كيسانو قدانا ويكفال حالانا يان وحي نظافة قعمه ذي بمعنيا سيداسي كنا مية انت مركو معنكو سمايو ايا قضب افراد وقدبيا او وامحي standardize او معنى ذي واو وامحي ويك استوحو ايجي يا حوش السيدة للربين لوقبت اسكاتش والبو سمايني ويك استوحو ايجي يا نظافة السيدة للربين او بعضي الا نذي فيه جداركي إلا ندي فيها سمورتي إن داقدي إلا ندي فيه إن ميسيس كلا ندي فيه إن دول كلا ندي فيه من كستو إيجي يا محا ما تا أنا ضاف ما نتي أنا ندي فيه بو إيجي حتى صوب حدا وح دول كيالو أنا ندي فين أرضي ده ولا شريعة محا سيدا صور داعي محا ما نتا داعي محا وح لو جوري وين ولا سلح حساب تمايا مركا ويك سمع عنك فون بو بحنا يا أولي هاي ويك قاسي هوشين نظافته سيف عم بو داعي وكب بحنا حتى وح صوب حنا أرضي ده ولا تشنايا ولا شهر جرانيا qodobka ugu dambeeyay shanad waxa weyn la rabo macallinku inuu sameeyo sustain choktain wa in waxan joogta noqdaan wa in wiil kasta la qabta maalin kasta waan la qabtaa wa in bil kasta la eega sanadki la eega yaana noqon maalin wax la sameeyo mushkiladaha ugu badan ee inaysa waxa kamida waxaynu sameynaa sustainable ma hashish balana hala bila wa hala gura waynu ka cayna hadana mudeerka dib u daalina wa fadhisanayna taa looma baahna wax la rabaa waxan sustainable inay noqdaan معلمكم مركو شن تأستب أرضا ماريو وشن تأستب بقى أشياء أستب ككواد وأشياء وحلا وحى ألعاب الله بحنا نفصل كهلاك قاعدة وحنو بحنا وكل يكو دينينا كدمنا هو رادا ألعاب كسم ميل بنكو أجاننا مقعدة نكو قرينا كدمنا هو رادا وإن لا نضيفية معلم كستا وصير الله نضيفية قاب كلا نضيفية كدب هو مال ويكسر ده بقال كسميو إن وحى دعان شوكتين هو سميو ما هي منايا أرضا جنوا لقب صدو isagoo yar buu la qabsanaya guriga markuu tago oo ku dhaqmaya markuu weynada tabeecadda uu noqonaysa hadoo maxay manaaya inuu wadankiisa inuu nadiifiyo uu ku qayb qaato ay manaysa dawadu waxa ku soo koobina qodobka 10aad oo oranaya waa in la helo commitment waa in la helo runtii xukuumadda waa in laga helo inay diyaar u tahay inay nadaafada dalka wax ka qabto hadii aanu runtii aanu jirin practical will hadii aan rabitaan aanu jirin wax suurtagalay ma jiro laakiin hadii rabitaan uu jiro oo xukuumad iyo dawladda hoose ka go'antahay nadaafada dalka in wax laga qabto ay sidii la rabay u bilaawaan istaraatiijiyadeed iyo siyaasadeedna la imaadaan waxa hubaal ah in wax laga qaban karo laakiin hadii aan taas jirin maxaa iimaanaya ku dhufo ka dhaqaaq kolba in yar la taabto wax badan aan la qaban waxa ku soo koobaya nadaafadu wax weey waa qayb ka mid ah iimaanka nadaafadu waa horumarka nadaafadu waa sheyga ugu muhiimsan nolosha marka laga sheekeynayo intaas ay ku soo koobayna wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa tahay daawadayaal waxaan waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawataa masjid joogtada oo la socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta qaybtana waxaan jecelahay toddobaadkan intaas inaynu ku soo koobno ama aynu ku soo afmeerno guud ahaanba baaxadda ka qayb qaadatay waa dhinaca farsamada isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaan inta kale ka qayb qaadatay ugu horreeya professorka barnaamijka Mubaarak Ibrahim Mar